ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم فائدوينك توبت كان كاستغفارت اسقوا انو شيغay حديث ابو داود ورينيه wuxuu ku yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam mubarak alayhi man lazima al-istighfar ja'ala Allah lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wuxuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam qofka istighfarta laazima استغفر الله استغفر الله استغفر الله واتوب اليه جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا والبهار كستا الهي فرج وفرح حدو كربيسنا كربد الهي وكفيدا ما نوسن كفي لينا الهي رزاقد وفرح maxaa yeelay xadradii shayaadiinta ka soo guurtay xadradii ilaahay soo gashay suuqi madooba وشيطانك كوغو هيستي ايات كسو بدبادي الهي حضرتي سيادتك marka futuuxaadka toobada aad ka helayso koow waxa ugu horeeya humumtii walbahaarka ku hayso dhan ku daayo waxa kamida faa'iidada istighfaarta aad ka helayso meel aadan ka filayn hatta irsaaqadaada ilaahay ka siiyo sida nabiga sallallahu alayhi wasallam ya استغفرت ووحوي باب فرج وين الباب وين وهي الباب هذا فرج كامل وإله سبحانه وتعالى فرج كمفرج تابعي جليل الحسن البصري نرى يمد وحير فقر يا يدلي فقر يا يدلي مركز وحير استغفرت بدي استغفرت بدي نكلا يمد وحير أولاد الآن أيها هيسن الباب إلهي استاغو استغفارته بدي وكير marka xasan al-basri waxa lagu yiri labadan qof muraad kala duwan ay ku sheegteen hal dawana wad u qortay isku cudurna ma aha kan faqriga ku sheegtay kan awlaad laan labadaba waxaad ku tiri istighfaarta badi waxaad ula jeedaa markaas wuxuu yiri waxaan ka faa'iideystay quraanka kariimka daawadaas ilaahay wuxuu subhanahu wa ta'ala فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا إلهي سبحانه وتعالى ربي الأطوبتك إنه كان غفارا إلهي وألد من دافبدا هذا توبتك أنتان فإذا ذات كيريسا وحوي يرسل السماء عليكم مدرارا عركا إذن قد لنا أباره وحا كينا يوم معاصده يدلت هذه إلهي لو لابته إلهي وحوري عركا قد لنا ويمددكم بأموال وبنين حولا يعهورنا إلهي وإن سيادنا والفئ فرش استغفارتي إلهي فإليه من أول شيء إن الباب الرسل إلهي يكون فريو وحي إلهي أول شيء إن إلهي عهور إلهي يكون زيادنا marka quraanka ka qaatay al-Hasan al-Basri waa daawo Ilaahay uu sheegay subhanahu wa ta'ala laakiin waxay u baahan tahay laazimid iyo yaqiintu waa ajiib qofku kalsoonida Ilaahay uu ku kalsoonaado oo quraanka uu aaminsan yahay oo rabbi uu aaminsan yahay waa ajiib markaas waxaad akhriso ku taraya laakiin hadii walaac ku jiro بل استغفر ولا شيء بل استغفر دكاتره وقف فايده وكيلس هل ربا استقدار قلبي يقين ان تكون قاعدته قولك الهي وقولك رسولك صلى الله عليه وسلم